dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in ay ka hortagayaan qorshaha dowladda Itoobiya ay ku maalgelinayso 4 dekadood oo ka mid ah kuwa ku yaalla gudaha Soomaaliya. Waxayna tilmaameen in qorshahan uu yahay mid fog oo muddo laga soo shaqaynayay. Mas-uul ka tirsan Shabaab oo lagu magacaabo Sheikh Mahad Warsame ayaa waxa uu sheegay in haddii sidan loo daawado damaca dowladda Itoobiya in ay ugu dambeyn magaalada Muqdisho ay noqon doonto caasimadda dowladda Itoobiya sida Yahuuddu ay ugu noqotay in waa sida Yahuuddu ay caasimad ugu noqotay magaalada barakeysan ee Qudus kadib markii Mareykanku uu aqoonsiiyay magaaladaas inay caasimad u tahay dalka Israa'iil. Itoobiyaanka marnaba maankeennu ma ka baxayo in ay inta ka dhiman dhulka muslimiinta gacanta ku dhigaan xoog ama xeelad middii ay doontaba ha ku qaadatee. Imaaradii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ku taalay waa tii ay qabsatay dabayaaqadii 2006 iyadoo ay hogaaminayeen rag Soomaaliyeed, ayuu yiri hogaamiyahaas Al-Shabaab ka tirsan. Sheikh Mahad Warsame ayaa sheegay in Shabaab ay joojiyeen dhismaha wadda ka tirsan dhulka ismaamulka Itoobiya, waddadaasi oo la rabay inay isku xirto magaalada Hobyo iyo dhulka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dowladda Itoobiya u ogolaaday in ay maal gashtaan dekedo ka mid ah dalka Soomaaliya kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu booqasho ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mahad Xasan Cabdi Maato, Wakal Star TV, magaalada Xamar.